kusoo dhawaada warka duhurnimo calan sida midiyo fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaru gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo axad ah qodobo xasaasi ayaa noo soo socdo fadlan nala joog ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo balcad ku qabtay nin soo xirtay dharka dumarka islamarkaasina xijaab dhag isku soo siiyey hase ahaatee doonayay in uu isqarxiyo ilaa iminka baaritaan ayaa ku socota ninkan sababta ugu soo qaatay xijaabka dumarka ahi la soo bandhigay sawiradiisa ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa xalay degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ku qabtay nin looga shakiyey inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada ururka al-shabaab islamarkaasina kusoo labistay dharka dumarka kadib howlgallo xooggan ay ciidamada ka sameeyeen gudaha magaalada ayaa waxa ay ku soo qabteen ninkaasi oo watay dharka dumarka waxayna shaaciyeen saraakiisha ammaanka degmadaasi ina baaritaano ay ku socdaan ilaa iyo hadda ma cadda sababta ninkaasi ku kalliftay inuu xirto dharka dumarka balse saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan balcad ayaa sheegay in si weyn ay ugu tuhmayaan inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab hase yeeshay ay dib ka soo shaacin doonaan markii ay soo gabagabeeyaan baaritaanka rasmiga ah ay ku wadaan ninkani hase ahaatee ninkani ayaa sawiradiisa baraha bulshada lasoo dhigay islamarkaasina dadka soomaaliyeed qaarkood ay aada ula yaabeen sawire laga soo qaaday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ay ku xiriirto ayuu ka soo muuqday ninkani oo lugaha iyo gacmahaba katiinada ku xirnay islamarkaasina soomaalida inteeda badan ayaa si weyn ula yaabtay maadaama nin rag ahi oo dumarka dharkiisa soo xirtay islamarkaasina aan la ogeyn wuxuu damacsanaay degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ayaa ka mid ahay magaalooyinka ay inta badan dagaalyahanada al-shabaab ku qaadaan weeraro toos ahi waxaana jirta in laamaha ammaanku ay jiraan ama ay ku jiraan feejignaan mar walba ahi maadaama ay al-shabaab dhowr weerar ay kusoo qaadeen bilihii lasoo dhaafay islamarkaasina xasuuq badan halkaasi ay ka geysteen si kastaba ha ahaatee degmada balcad hareeraheeda ayaa ururka al-shabaab ay aada ugu xoogan yihiin islamarkaasina gawaarida iyo qof kasta oo soo baxay oo siyaasiyiinta ka tirsan ama ururka ama amisom ay weerar xooggan ku qaadaan si kastaba haatee ninkani markii baaritaanka u dhammaada ayaa lasoo bandhigi doonaa qorshaha rasmiga ahay uu damacsanay dhinaca kale xog xasaasi ah maxay dowladda federaalka soomaaliya oo codsatay in dib loo dhigo shirkii wadahadalada somalilan iyo soomaaliya islamarkaasina markii labaad dib u dhacay shirkii lagu wadahadal siin lahay dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka somalilan ayaa mar kale dib u dhac ku yimid iyadoo la filayay inuu shalay oo 11 bisha julaay ahee dib ugu bilowda dalkaasi jabuuti islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ayaa codsatay in mar kale dib loo dhigo wararka laga helaya dalka jabuuti ayaa sheegaya in codsiga ka yimid dowladda federaalka dartii uu baaqday shirkaasi waxayna codsatay in muddo 7 ahi lagu kordhiyo ballanta dambe islamarkaasina ay dib ka imaan doonaan dowladda jabuuti ayaa ku wargelisay maamulka somalilan in shirkiu dib u dhac ku yimid waxaana baaqday wafdiga somalilan ugu qaybgali lahaa shirkaasi oo gelinkii dambe ee sabtidii qorsheynayay inay u duulaan dalkaasi jabuuti islamarkaasina markuu telefoonka usoo dhacay ay gebi ahaantoodba halkaasi baaqdeen lama oga sababta rasmiga ah ee dowladda federaalk soomaaliya u codsatay in dib loo dhigo shirkaasi muddo 7 ahi hase ahaatee waxay dowladda xilligaani ku furan ama ku furan culays siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku midaysan in doorasho dalka ay ka dhacdo xilligii loogu talagalay iminkana shir oogu socdo magaalada dhuusamare dowladda soomaaliya iyo maamulka somalilan ayaa horay u kala saxiixday heshiis hordhac ahi inkastoo uu u muuqday mid aan wax badan ka duwanayn kuwii dowladihii hore balse ma jiro ilaa hadda qodobo si rasmi ah ugu fulay oo aan ahayn isku socodka dadka iyo gaadiidka si kastaba ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegatay in culays aada u xooggan oo gudaha soomaaliya kaga furan yahay islamarkaasina mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii ee ku goobteen oo iminka shir ugu socdo magaalada dhuusamareeb islamarkaasina wadnaha farta ay ku haysaa wixii go'aan ahay ee kasoo baxa dhinaca kale madaxweynihii hore ee maamulka puntland ku geeriyooday nairobi allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee puntland maxamed cabdi xaanshi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada nairobi ee dalkaasi kenya maxamed cabdi xaanshi ayaa sidoo kale mar dowlad goboleedka puntland kasoo noqday madaxweyne ku-xigeenka allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee puntland cabdulaahi yuusuf axmed oo uu ku-xigeen u ahaa ayaa maxamed cabdi xaanshi ku wareejiyey xilka madaxweynaha xilligaasi oo cabdulaahi yuusuf oo u soo wareegday dhanka iyo dowladda dhexe sidoo kale bishii oktoobar ee sanadkii 2004 ayuu noqday madaxweynaha puntland maxamed cabdi xaanshi ayaa waayihii dambe ku noolaa magaalada nairobi ee dalka kenya oo xalay ugu dambeynta ku geeriyooday allaha u naxariistay soomaali iyo siyaasiyiinta oo idil ayaa tacas u dirtay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo maamulka puntland
مسؤول كتر سن حفيز كحير إلى أنت قرن كأول للدلي يورك يقول دم بيقصوا بحي حير إلى ليها جود قرن كأوك هذلي حصاها تي أسكري كتر سن عيدا كحوق الدال كصومالي أي مجال ذو مقدشة توس وتوقي نكاني حصوا بحي فافا هنا ديرا ذي هي أو كساب سن دل شل جلب أسكري كتر سن عيدا مد الدولة كفدرا كصومالي أو خف شعب أهي وجو جيستي وضد مكة المكرمة أي مجال ذو مقدشة ورك أي شيء يعني أسكري قديل كجيستي أو كتر سن عيدا مل الصعودي جاري دجال أو إلى له أو ها جاري كله oo uu la socday wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya askariga ayaa la sheegay inuu ka shakiyay gaari uu watay marxuumka la dili doono oo daba socday gaadiidka galbinaya wasiirka kadib markii uu ku soo dhawaaday taasoo keentay inuu rasaas oo dad kaga qaado isla markaasina halkaas uu ku dilo xil ilaaliyaha guud ee qaranka Suleiman Maxamed ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka la dilay isagoona xusay in la xiray askarigii falkaasi geystay lana baarayo sida ay wax u dhaceen isagoo xusay in marxuumka uu ka mid ahaa shaqaalaha xil ilaalinta qaranka taasoo meesha ka saaraysa inuu ka mid ahaa shaqaalaha maqaayad ku taala agagaarka Trebbiano isla markaasina la sheegay markii hore inuu shacab ahaa hase ahaatee ma ahan shacab ayaa la yiri oo waxa uu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la wadaagayaa ayuu yiri qoyskii eheladii iyo shaqaalaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka tacsi tiiraanyo leh geeridii naxrinta laheyd ee ku timid maxamed cabduqaadir cilmi oo gacan ka xaq daran ku dishay shalay galab magaalada muqdisho marxuumka wuxuu ka mid ahaa howlwadeenada xafiiska wuxuuna ahaa shaqsi firfircoon oo ka tirsan howlkarnimo ku sifoobay waxaa alle uga baryaa ayuu yiri inuu dembi dhaaf uga dhigo jannadiisana uu geeyo gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka waa la xiray waxaana socota baaritaan ayuu yiri xeer ilaaliyaha guud isla markaasina sheegay in cadaalada la keeni doono si kastaba ha ahaatee askari kasta oo qof shacab magaalada muqdisho ku dilo ayaa maalmihii u dambeeyay maxkamad lasoo taagayay isla markaasina xukun dil ah lagu xukumayey dhinaca kale beesha leelkase oo eedeyn culus u jeedisay maamulka gudland iyo xiisad ka taagan magaalada gaalkacyo kadib markii uu dagaal culus oo habeen hore ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ku dhex maray ciidamada ammaanka maamulka gudland iyo kooxo la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha ayaa waxaa si adag dagaalkaasi ugu hadlay odayaasha mid ka mid ah beelaha deegaanada gudland odayaashii waxgaradka beesha leelkase oo shir jaraa'id ku qabtay waqooyiga magaalada gaalkacyo ayaa sheegay in iska hor imaadkaasi ka dhacay xaafadda garsoor ee magaalada gaalkacyo uu ahaa mid lagu beegsaday dad rayid ahay ee beeshooda kasoo jeeda islamarkaasina dadka ku dhintay ay u badnaayeen culummo islamarkaasina been ay sheegeen ciidamada maamulka gudland waxaan hortaagannahay dadkeenii dhibaatadu gaartay si aan u dhowrno danta dadka reer mudug waxaan nahay beesha leelkase waxaan u sheegaynaa ayuu yiri maamulka gudland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadda in falkii habeen hore ka dhacay gaalkacyo uu ahaa mid ka duwan sida loo sheegay waxaa sidaas yiri mid ka mid ahay waxgaradka warbaahinta la hadlay xaafadda garsoor ciidamo gudland ka tirsan weerar ku soo qaaday dadkii deganaa oo dhan maandooriye ayaa lagu magacaabay waxaana lagu burburiyey ayuu yiri guryihii ama laga burburiyey guryihii iyo dadkii deegaanka halkaasina markaas baa la leeyahay maandooriye ayaa laga hortagay sida loo dhigay maahe waa sida u sheegayno ayuu yiri mid ka mid ahay odayaasha warbaahinta la hadlay sidoo kale waxay beeniyeen in koox khamriga ka ganacsan jirtay ay ku jireen xaafadda la weeraray iyagoona xusay in dadka iska hor imaadkii habeen hore ku dhintay ay ahaayeen culimo iyo aqoonyahanno xaafadda degan isla markaasina dad shacab ay ahaayeen xubnaha odayaasha ayaa dowlad goboleedka puntland ka dalbaday inay jawaab iyo raalligelin degdeg ahay ka bixiyaan dhibkii loo geystay dadkooda sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay nabadda ka shaqeeyaan oo aysan doonaynin in dib dambe ay ka dhacdo magaalada gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka mudug ayay odayaasha dalbadeen dhinaca kale oday 80 jir ah oo ka mid noqday ardayda u fariistay imtixaanka fasalka 8aad isla markaasina lasoo bandhigay kumanaan arday fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe ee Soomaaliya oo shalay wada jir ugu fariistay imtixaanka shahaadiga ahi cabdiraxmaan sheekh maxamuud oo ah 8aad jir ku sugan magaalada gaalkacyo ayaa ka mid ahaa ardayda sanadkani u fariistay imtixaanka fasalka 8aad iyadoona sheekada cabdiraxmaan sheekh maxamuud ay qabsatay baraha bulshada iyadoona dadka intiisa badan ay u muujinayeen taageero aad culus cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in heerkani uu soo gaaro wuxuuna bulshada ugu baaqay in waxbarashada lagu dadaalo oo aan da'da lagu xirin ayuu yiri wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada galmudug mursal cabdi aadan oo imtixaanka ka daah furay magaalada gaalkacyo ayaa guud ahaan ardayda iyo oday cabdiraxmaan u rajeeyay guul isagoona ku bogaadiyey dadaalkooda baaxadda leh